Some teach Excel accounting. Contact us on WhatsApp or call +25261556733 or WhatsApp +25262556733. Bismillahirrahmanirrahim. Kusoo dhawow Some Teach Online. Waa anigo ah Ustaz Maxamed Cali Cusmaan oo ah macalin ka dhiga jaamacadaha Soomaaliya maadada accounting ka. Inshallah waxaan idin dhigi doonaa haddii Ilaahay kale noqdo oo aan bixin doona maadooyin computerized accounting ka loo yaqaan accounting softwares ka. Maadooyinkan baran doona waxa kamid ah inaan barano Excel accounting, sidoo kale QuickBook, sidoo kale B3, sidoo kale Dark Easy, sidoo kale Sage 50 iyo sidoo kale Tally ERP9. Maadooyinkaas oo dhan waxay ka saacidayaan xataa tahay arday accountant and finance ah ama qof ku shaqeeya finance-ga department ee ka shaqeeya inuu si waaxsan u fahmo qaabka loogu shaqeeyo computerized accounting. Saan ognahay maadada accounting-ka ah waxay leedahay manual iyo computerized. Qarniga hadda la joogo accounting and finance-ga waxay u gudbeen ama lagu shaqeeyaa as computerized accounting ah. Waa laga gudbay xilligii lagu shaqeyn jiray qaab manual ah. Insha Allah Some Teach Online waxay diyaar u tahay inay kaa caawiso ee kaana xaqabtirto baahidaada dhanka computerized accounting. Waxaan ku ballan qaadaynaa in si hufan aad u fahmi doonto aana kaa xaqabtiri doono baahi kasta computerized accounting ah. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawo Some Teach Online. Register at www.someteach.com. Contact us on WhatsApp or call +25261556733 or WhatsApp +25262556733.